adduunyada daafaheeda waxaan uga tacsiyeynaynaa dhacdada dhibka badan ee soo bilaabatay xalay ilaa saacaddan aan joogna waxay ka harsan yihiin dhacdaas oo ku salaysneyd dhagar qabalyaasha al-shabaab ururka argagixisada ah markay soo abaabuleen howlihii ay soo abaabuli jireen qaar ka mid a oo ay magaalada soo geliyeen laba gaari oo qalabka waxyaabaha qarxa lagu soo buuxiyey ayna ku qarxiyeen laba meelooda magaalada muqdisho ka mid a halkaasi oo ay ka dhalatay runtii dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dad soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo guryahoodii jiifo dukaantoodii joogo goobihii ay ku naso lahaayeen fadhiyo ay ku baabi'iyeen arrinkaas oo runtii aad iyo aad u xanuun badnaa oo ay sameeyeen dhacdadaas intu ku dhimatay intu ku dhaawacantay ayaan guud ahaan soomaaliya uga tacsiyeynaynaa gaar ahaan eheladii dadka dhaawacan ama dadka dhintay ayaan ka tacsiyeynaynaa waxaan rabnaa bulshada soomaaliya meel kastay joogto inaan la wadaagno arrimahan sida ay yihiin iyo xaqiiqada iyo waxa ka dambeeya ugu horrayn falkaani waa fal argagixiso ah waa falal aan hore u sheegnay in hadafka laga leeyahay ay tahay qof soomaaliya oo dantiisa haysto in dantiisa amba noloshiisa la gafsiiyo aan hadaf kale lahayn meelaha hadda ay soo bilaabeen waxaa ka mida guriyaa ka mida suuqaa ka mida lama beegsan xataa meelaha ay gardarrada ku beegsan jireen dawladdu ay leedahay amba ha noqoto maxkamado amba ha noqoto xarumo booliis amba ha noqoto wasaarado oo iyaga naftadooda beegsigooda uu gaf iyo gardarro ahaa iyo diinka fogaasha xataa kuwaas ma aanay beegsan waxay beegsadeen dukaamo laga adeeganayo waxay beegsadeen guryo la jiifo waxay beegsadeen waddo la marayo waxay beegsadeen dad nolol caadiya haysto dembiga ay dadkaasi ku jireen waxay ahayd nolol baa u shidnaa nolol bay haysteen waxay tarjamo ka ahaayeen rajada soomaaliya ee soo laabanayso waxay tarjamo ka ahaayeen dadka soomaaliya si ay ugu soo kalsoonaanayaan oo isugu soo aaminayeen dalkooda waxay tusaale ka ahaayeen dhiirashada ganacsada soomaalida ay ku dhiiranayso saacado saacadda ka dambayso maalimo maalinta ka dambayso inay xoolaha iyo adduunka kale ku isticmaali lahaayeen ambay ku maalgelin lahaayeen inay dalkooda ku maalgashadaan arrimahaas dhagartaas ayaa timid dad bay ku waxyeeleeyeen dabcan dawladda soomaaliya waxay had iyo jeeraala ku howlan tahay kana shaqaysaa kow dadka soomaalida inay nabadooda ka shaqayso amnigooda ammaankooda ka shaqayso iyo wax kastoo horumar u noqon karo amniga laga shaqaynayay ciidamada sida gaarka ugu tababarnaa oo loogu talagalay ayaa ka howlgalay runtii waxaan rabaa xog muhim ah dadka soomaalida meel kastay joogaan in lala wadaago waxaa suuragal ahayd in muddo intaan aad iyo aad uga kooban lagu soo afjaro arrinkaas laakiin sida lagu yaqiinaba waxay gaashaan bani aadam ka dhigteen dad soomaaliyeed oo waxba galabsan waxaan hubaa inaad muuqaalo badan oo aad la wadaagi kartaan ay jiri doonaan dadka amba daawadayaashiina muuqaaladaas oo muujinayo dhallinyaro soomaaliyeed oo saraakiil ah oo soo badbaadinayo duqayti soomaaliyeed oo nimankaasi dabxirka ay u isticmaaleen ay soo furinayeen sibiliyanka faraha badan ama dadka madaniga ah oo aan ciidanka ahayn oo meesha ay gaashaanka ka dhigteen soo badbaadintooda ayaa xaaladda dheeraysay dhanka kale waxaan rabaa inaan dadka soomaalida meel kastay joogaan aan xasuusiyo annaga iyo shabaab dawladda soomaaliya iyo shabaab ma aha wax loo garnaqi karo rag shalayta waxay soo abaabuleen saacadahan iyo ka hor iyo maalmo kasii horreeyaba gawaari waxyaabaha qarxo la saaro oo dalka la keeno oo markii uu qarxo xigtadeeda ay noqoto in qoryo iyo rasaas inta la qaato meeshii uu ku qarxay dadkii wixii haray iyo deeqdii wixii u hartay lagu baabi'iyo iyo ciidamadii dawladda oo hamigooda uu yahay kow inaan arrinkaasi imaan oo gaarigaas meel kastoo looga hortago oo dadku ay ammaan helaan oo goobaha magaalada ka baxsan iyo goobaha gudaha magaalada dhexdeedaaba ay uga hortagaan ay ku celiyaan haddii ay dhacdo inuu soo jiiro sidii xalay timidda dhacday oo taleex maxaan ku yidhahdaa jack pointiga ah ay soo jiireen laga hor yimaado oo haddii ay meel galaan looga daba tago oo waxa ugu horreeya oo laga shaqeeya ay noqoto in dadka ku waxyeelooba hadday dhaawac yihiin in lasoo qaado hadday bad qabaan lasoo badbaadiyo iska dhicinta nimankaa la iska dhicinayana ay noqoto mid lagu miisaamo waxyeelada waxyeelo la-aanta dadka ay iyagu gabaadka dhiganayaan waxaa laga yaabaa ma sawirkaas dadka soomaalida inuu macno badan u fasiri doono markay arkaan sarkaalka soomaaliyeed wiilka soomaaliyeed ee waayeelka soomaaliyeed ee markaas ay ugu horeyso gacanta ka soo qabanaya soo badbaadinaya iyo dhagar qabayaasha dad aanay garanaynin meesha ay joogaan iyo nooca ay yihiin soo maagayo hadafkoodana uu yahay dil iyo dumin iyo dacdarayn
مرها بلشده مرها إن بدأ وحان كواركا يدولو إيدينا يدولة الصومالية دعادوين كنوعان مركي دعان وحان جعلالها دولة الصومالية وحيوه يكوه اللان توافر بدين وحاوقه الرئي إن دادكو نول أي هلال إن دادكو أمني أمان أي هلال إن دادكو هوب أمبر رجع أي هلال مسؤولية نوحة إيه هيد إنتان أرنتان ودعين إن أنا عيدا بدن كفيد إن ذلك أفرتي سجس مجال هذا مقدس وما لينك سعيد ما أنصت وبرني هي ترع الصبع يعني ما هدف عن كلا إنها ما هن إن أنا هداي ملك أنا أقول لكن وهدف كورتجا إن أنا يسوق بدن وحياة بدن يسوق بدن ربنا ولا كورتجا ونقصون هاي وقروصون هاي ذلك سو ماله كذا بتجنا جمر ربان هي داوين وحين جرب عن كورتج هي جوجين وح كسر دولة الصومالي هيلي كرتوا أرنك سوق وجهي تعبر إذا هذين نقطة قلبين هذين نقطة خرشك بحين هدية نقطة ميزانية عدو اللي هو قندي هدية نقطة وقت الجلين ما دخل أي وقت الجلس هدية نقطة أرك أبوك وجهي وحرجينا مالين بمالين كده بس إنك صار رأينا يسوع وحنا رجك قبنا إنا نجاري دون مالين فلك أنت عنو إذا ما ده نصير لما يصير نقوة تقول إنسان ومجال ده إيه مجاله إن كلام أنا بدهينه وحربا بنك كله دتك الصومالي ده إنا لو ده ها أنا قدولة دبانا ها دلالنا كجرنا بعد ما تبرنا وقلبينا قلبكم ما دميسر وحرم أنا وما دميسر ثلاثة أحرف ما جارس وحرم ثلاثة إنن جارس بقاله وما دميسر وحرم بقاله إنن كرين لكن بنك كله برشاد الصومالي وحرم أنا لو ده إنا الدولة ده هي عيد ما تبقى عنكم سيان إن أرنك أسوي حلقة قفط وده قرقة وياش أي حكة قفطان وحنك جيدة شباب waxa laga cabsada ma waxa laga cabsaneen cid hadii aad la dirirto iyo hadii aadan la dirin iyo hadii aad deeyso iyo hadii aad qabato marna aan kugu deynin oo daayiri kugu dhaafeen oo duqeytinimo kugu dhaafeen oo dhalinyar civilnimo kugu dhaafeen oo ciidanimo kugu dhaafeen wax dadka Soomaad ay uga badaan oo aysan uga qayb qaadan ma iimaan karto waxaan rabnaa qofka Soomaali waxa uu ogaataa jidka markaad maraysid ama gurigaaga aad ku jirtid آمن كما تيد شباب كو حرمين مايان إن هذا لدي الرسالين كو حرمين مايان إن هذا برما قيدتها كو حرمين مايان إن هذا عروره يستد كو حرمين مايان إن هذا دادكو داد وعيال وعجساء إيهين سياس درادت وعادو أنا قد ننو سعضا ونولول قف نول إيه ميل نول لكي جرت إيه نل شدان عادو كوا سياس درادت وحلو بهاي هاي صف سمان سومالد إنه حقوق وضقوط دولدنا أيه رصيد كتر أرنكاس وحي سؤال عن الدين كجواب دونا وحن ربع كلينا الدين شيءه سعادة عن الدين الله أيه أرنت سومالد ما لكن سعادة كور يا سودا ميكر بعند كذا جدنا سيفيل يانك يبلش هذا ماشي كجور أو أيه أنا يدن كلا حين إنه حبض إسكار دكان أنا أقول إنه حبض يسوق دكانه أو إذا ما دين حبض يسوق دكان أو أيه يسوق بعدين أكون مشغول سنة وأكون قولي سنة ده ما أنت كوه هالشيء لما جرام لكن هؤلاء أيضا هي مرشة كسرعة وحان ربعنا نجوس قبل قبل سامالي مالك سيد جوكتبه أم بوا سوق قبناهنا أم بوا ديلينا أنا ما كنت بشوف كجرا أنت بدنا أكو بربرتي لكن ما دام أنا وحي يقدر أنا سوى ذا أفجرين مرة بنا إنا أنا كهر دعنا وحان سيدين شيء غينا هل قف أكو أنت أنا وقصارة وين أنت أسك بدنا هذا أكو أنت أنا وقصارة كله قف سامالي هذا العفسي أنا وقصارة أنت سامالي هذا البربرية أنا وقصارة wax ka soo meesha si ka dhacay waa khasaare qaran markii ugu horeeyay oo dhagartaan dhacdamaa dhaqanka dawladda Soomaaliya ay lahaydna waxa uu ahaa نمان كاسي هدي أيها الشقة كديكتان قف كنا ولا نبض قب إن داوعان أبي دلان أنا قف كنا داوعان إن داوينه ونجدها كود داوينه وندبده كود داوينه هي عدا قناعة وحنا كشقينا إن وح كسر أو يقب هاي هند كاسي إن أنا أبو حوالها صومالي يا أود الصومالي هي شرفت هي كرامة الصومالي أن داو أجرا ده ذلك جديد سيدي بديس